bulshada reer burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda kusoo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo waftiga ballaaran ee wasiirada oo halkan qoori weyntii gobolka togdheer ee wasiirada ay marayaan madaxweyne kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii burco iyo magaaladii burco iyo gobolkii togdheer magaaladii halganka xuduntii soomaaliland magaalada khayraadka dalka magaalada halgamayaasha labeenta dalka si gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne waxay safarkaaga u rajaynaynaa safar khayr qaba muddo badan bay burca naagu laysay si wanaagsan bulshada reer burcana waxaan ugu bushaaraynaynaa
inuu madaxweynuhu muddo maanta iyo laba cisho kale inala joogi doono. Maanta waxaa muujiseen magaalada magaceeda iyo gobolka Togdheer iyo kuwa aynu nahay insha allahu tacaala. Inta ayeen ka badanba madaxweynuhuna wuu qalmaa, inaguna waa ka helaynaa madaxweyne kusoo. Marka hore dhammaantiin dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhoweeyey waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa safarada gobollada Soomaaliland aad ku maraysay maanta oo ay taariikhda tahay 15 inaanu kugu soo dhoweyno gobolka Togdheer oo isku duuban dhammaantood. Waxaanu ku leenahay gudaha madaxweyne kusoo dhowo gobolka Togdheer. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa bulshada reer Togdheer qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh ee bilgaha leh ay u soo dhoweeyeen ay noola soo dhoweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mudane madaxweyne kusoo dhowow gobolka Togdheer, mudane madaxweyne kusoo dhowow gobolkii Halganka, mudane madaxweyne kusoo dhowow degmadii ugu horreysay ee gobolka Togdheer ee Qoyta ee Odhiya. Waan kugu soo dhoweynaa gacmo furan, qalbi furan. Aad iyo aad baan kugu faraxsannahay adiga iyo waftiga hogaamin. Allahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aan madaxweyne qaranka u soo dhoweyseen sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimo ay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo waftiyada qaranku u yimaadaan buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso, fariin bay waxay eegtaa dibadda. Soomaalilan wixii ka shisheeya bay eegtaa. Fariinta ayna soo fareenne aanu kuu sheegaynaana waxa weeye, soka shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado waa inay siiga ligantaa Burco. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anagu haddaaya magaca waftigee ka qarankaba dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badan ee ilaa xalay soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyta jooga ilaa xalay inaanay caruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laabida taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Soomaaliland isku duuban tahay oo ay qarannimada ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxa aan dareen muuqdaa
inta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile si aad uga mid noqoto guuleystayaasha abaalmarinta raac talaabooyinkan ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 9-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga e-dahab ugu dambeynna markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado waa markasta oo guushaadu dhowaato wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel